Soomaalidu wuxuu siyaasadda iyo amniga way isku xiran yihiin. Waa fragile state waxa la yiraahdo. Dadka waa wadan aad u tabar daran oo wax kasta ay siyaasadda ku xiran yihiin. Maanta hadii ninkaas aan ku sheegay sargaalka ama Soomaaliland aad arkaysay ama Jubaland ama Puntland nin yaro sargaal ah xanaaqayo meesha dhanba uu qasaya. Hadii marka siyaasaddu aysan deganeyn oo markasta siyaasadda kacdoonkeeda iyo isfaham darrada siyaasaddu ay soo kordhaan, amniguna isagaasuu la jaanqaadaa. Soo haddamaad gara. Waxaa kaloo jira in laga jahawareero ama laga leexdo, laga ilduufo amnigeeda inta yartaa hadda laga qabanayo, hataa laga mashquulo oo de la aado siyaasadda iyo loobi iyo maaragtay waxa la yiraahdo soo bixidda xildhibaanada iyo baa la bilaaba. Ninka aad washaqa kaala dhexayso oo ah Al-Shabaab iyo criminaliska dembiilayaasha kalene, dee ayagu doorashadaas wax ka qusaya ma laha. Soomaada gara. Marka waxaad u gacan bannaynay siinaysaa meel kasta ood shaqo ka haysay bay u gacan bannaanayaan. Waxaana imaanaysa weliba in markaad soo laabato meeshaad wax ku ogadaysan jooga Al-Shabaab dowladda soo socota. Hadalkaas idaacadana waan ka sheegay, haddana waan ku soo celiyay, laana waan arki doonaa inay dhacdo. Al-Shabaab waxay isu diyaarinayaan inay ku yeeshaan xildhibaano aad u badan dowladda soo socota. Federaal inay ku yeeshaan, maamul goboleedyadana way ku yeelanayaan, wayna ku yeesheen. Odayaasha dhaqankuna way la shaqeynayaan, laana dee qasab bay ku tahay inay la shaqeeyaan. Soomaada garan. Uma malaynaya in la arki doono qof Al-Shabaab oo leh miiska dhinac ka fadhiyo baarlamaanka buris garaacaya. Laakiin markii ay baarlamaanka 30 ama 40 Al-Shabaab soo gasho, meeshii rabaan ka soo galeen, Soomaaliya amnigeedii iyo dowladnimadeedii gacantay ka baxday. Waana midda hadda socoto maanta tahay wax laga qabto. Shacabku qiyaar ma lahan. Qiyaarkoodu wuxuu ku dhammaaday go'aanka ay ka gaaraan mas-uuliyiinta iyo dadka amniga gacanta ku haya. Laakiin taladeeda waxaan tala siinayaa nimankana dowladda. Soomaaliya maanta gacanta waxay ugu jirtaa madaxweyne Cabdullaahi Farmaajo. Mas-uuliyadna wuu ka hayaa, wax badanna wuu wanaaji karaa. Maanta haddii uu ka jawaabi waayo isagoo eerinaya, isagoo xeerinaya amniga iyo nolosha waddanka jirta, nimankan mucaaradka ah qodobadoodii oo iska dhiga tiro, waxaa ii muuqata inay ku baaq dagaal tahay. Waxaa la yidhaahdaa ariga iyo iduhu, ari cadka iyo iduhu isku wax kama didaan. Arigu aad u dhiifoon yahay, dee markii wax arkaba wuu cararaa. Idaha laakiin ilaa dhowr laga dilo oo ay arkaan meydkooda qolo la cunayo, ma dhiila ma gasho. Dowladda marka waxaa laga rabaa inaysan idihii noqono ilaa dagaal ka dhaco aysan dhiilada qaadane ay dhahaan waxba soo socda oo dadka Soomaaliyeed ugu naxaan. Maanta magaalada Muqdisho waxaa laga joogaa qaxi Itoobiya hadaana qaldanayn 2017-18 lagu soo laabtay. Soomaada gar. 7 iyo ahay laakiin waxaa la soo laabtay 19 la soo laabtay. Dowladda Sheikh Shariif markii imaaneysay. Cabdul Xasan Sheekh iyo Xasan Daahir Aweysba markaa hadan laga qaxay qayb badan oo magaalada ka mid ah oo dagaalkii soo celiyay. 2017-19 magaalada dib loogu soo noqday. Intee ka dambeysay dagaal iyo qax weyn oo kama dhicin. Inkastoo dadku lugaha fududdu ku taagnaayeen muddo dheer. Hadda waxa maleysaa dhismaa jirto, nolol aa jiro, maqaayadaa jiro, dadku way maal gashteen. In la qaxiyo mar kale danayar si loo gaaro, waxaan arkaa inay tahay dembi aan weligeed la cafi karin. Maantana fursadeedu way taallaa, looga hortegi lahaa. Waxayna la simantaa cidda awoodda gacanta ku haysa. Haddii shalay duqa magaaladu uu fadwo diiniya soo saaray, haddii guddigii doorashooyinka laga dhigay hay-adii nabadsugidda iyo agaasimihii madaxtooyada, ma ogi nimankan murashaxiinta wax u haray ooy doorasho ku galaan. Laakiin iyagana waxaa u furan inay markasta fursad ay raadiyaan. Haddii aan la goynin qadkii cagaaran, nimankan qad cagaaran ay dhigeen madaxweyneyaasha imaanka murashaxiinta, qadkooda cagaarana wuxuu ahay joojiya waxaad wadiin sanad hadal isugu nimaan. Haddii markay hawshii sii socoto, qadkii cagaaray waa la dhaafi doonaa. Magaaladuna waxay isu diyaari doontaa ninkii awood leh ayaa u haraya. Waana waxa ugu dambeeya qof Soomaali oo jeclaada. Magacayga waa Saciida, waxaan ka yimaaday Soomaaliya, waxaana deganahay magaalada Arebro ee Sweden. Transfer Galaxy waxay iga saacidday sidaan lacagta si fudud ugu diro asxaabtayda iyo ehelkayga. Aad ayaan ugu faraxsanahay sida fudud aan lacagta uga diri karo xawaalada Transfer Galaxy.